xubnaha guddiga gurmadka degdegga ah ee qaraxi liido oo isku jira wasiirro hoggaanka hay'adda sodma iyo xubno ka tirsan culimada iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa maanta waxa ay kulan kula yeesheen halkan oo hay'adda sodma xarunta ay ku leedahay degmada cabdicasiis 36 qoys oo ka mid ahaa dadkii ay ka geeriyoodeen allah u naxariistay ehladooda qaraxi liido ee dhowaan dhacay qoysaskan ayaa loo qaybiyey halkii qoysba $2,000 oo guddigu ay ka soo ururiyeen dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed Sheikh Bashir Ahmed Salaad Sheikh Somo iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa ugu horeen u tacsiyay ehelada maanta halkan lagu qaabilay ee dadkooda ay ku geeriyoodeen qaraxi liido Ilaahay wuxuu baxshay waxana waadaayaa waxana uu qaataa dhammaana waa la socdaa marka hore anigoo ka hadlaya magaca guddiga waskaa tacsiyeenna dhammaan aan geeridii iyo dhaawac meesha ka dhacay waxaan isku dardaarmaynaa sabar iyo iimaan waxaan isku dardaarmaynaa qofku inuu xagga ilaahay uu ka rajeeyo ajir inuu ka siiyo wax yar oo dabcan maxaan ku uraa gacan qabsasho ah ama tacsiyeen ah ayaa uu guddigu maanta idiin wadaa haddii alla yihaha insha allahu tacaala waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayna bacda alxamdulilaahi tacaala dowladeenna iyo mas-uuliyiinteenna iyo shacabka soomaaliyeed oo gartay in la isku gurmado oo wixii la awoodo la isku kaalmeeyo jazaahum allahu khayran qofka shahiidka waa loo dhaafaa kulli dambi ila dayn daynkana allahu dhaafa dadka ay ka tageen oo waalid le oo ahle oo wlaad le oo walaal le oo qaraabalane sabar iyo imaan allah siiyo allahna barakeeyo intaa naga dhaawacanne allah caafiyo waalid waxaa jira lagana dhintay lagana dhaawacmay oo xanuunku uu kusii badan yahay sabar badan allaha siiyo marka dowladdayna oo runtii juhdi badan iska bixisay oo wasaarad hay-addan gaarka ah sodma la yidhaah u diyaarisay haddii masiiba dhacdo in gurmad ay samayso oo guddiga magacaawday oo dhaqaalaha bixisay oo mahadcelinaynaa dadka soomaaliyeed ay kuna garteen ee walaal hor sabar gelihayna waa u mahadcelinaynaa qof kasta oo nool waa dhimanaysaa maalinay leedahay saacaday leedahay waqtiyay leedahay goobay ku dhimatay leedahay waxaan leenahay intii dhimatay ilaahay jannatul firdowsaha ugu bishaareeyo waalidiintii iyo walaalihii ay ka dhinteen ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu iimaankooda u sugo bedel khayr qaba oo absiran inuu ilaahay ugu bedelo qafuro raxiim waa casiisu jibaar waay qof kastana waqtigiisuu tagayaa dhammaan walaalahay oo dhibka soo gaaray waa kula qabnaa waa kula naxsannahay waa idinla dareemaynaa waana dhibaysaa marka ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuusan dib dambe ummadda soomaaliyeed aysan u dhicin oo boqorka naga qabto oo boqorka naga badbaadiyo iskama badbaadin karno ma ku dhihi karno waa iska qaban karnaa laakiin ilaahay baa waxaan ka baryaynaa cid kasta oo na dhibaysa oo cadow ah oo u soo taagan qof muslimna dhiiggiisa inuu daadiyo ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu awooddiisa qaaliga ah nooga qabto gudoomiyaha hay-adda sodma maxamuud macalin cabdulle iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka cali xaaji oo isaguna ka mid ah xubnaha guddiga gurmadka degdega ah ee qaraxi liido ayaa ka hadlay dadkan loo qeybiyey lacagaha waxayna alla uga baryeen in uu bedel khayr qaba uu u geliyo eheladoodii ay waayeen waxaa jiro qoliyo aan baada saxaafadda ka tirsanayn ilaahayna ka baqayn facebookada wax ku qoro twitterada wax ku qoro dadka soomaaliyeed marka la rabo in loo kaalmeeyo ama xaaladaha noocaan oo kale dhacaan ama la yidhaahdo gurmad aa la qabanayaah ha loo waxeeyo dadka dhibo oo aan waxna dhiibin ummaddana u kaalmayn xanuun kale la qaybsan oo runtii facebookyada iyo meelaha twitterada wax ku qoro kuwaasna waxaan leenahay ilaahay uga baqa gacantiina ilaahay uga baqa afkiina ummaddii waa tanaa aan wax u aruurinaynay aan rabna inaan kaalmayno aan rabna inaan xanuunka la qaybsano warwalaalayaalow qaraxaan aad ummadda la daba taagantihiin iyo ummadda aad ku dhibaataynaysaan naga daaya ilaahay uga baqa dhibaatada ummadda ka daaya ummadda aad meel kasta u dhigaysaanna u daaya kuwaasna waxaan leenahay ilaahay uga baqa waxaad dilaysaan waa dad soomaaliyeed waa dad muslimiina
إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي صور إيمان هنا السيو رمان والدين تهل كان جوكتنا قلب قضاء الله أبو غد أيو بدل خير قوان الله السيو إن ذاتك قال إنه أها إنه جور يدنا جنة فردوس الله كورابيو أي والد كون جنة فردوس الله كوكل ميو إن تعسي يا وحي هذا كهبنا أرضا هل كان ولا جيري إن أدب ينحن ونجسي بعد ده مصيبة ده اسمها شكل عادي ضدك أوبحي ضلك أصبحي مرهي حلق الجورن لهاي جوجي ماشى خوارج تأكل جمادين مصيبة ده ومصيبين كي خوارج تأي شعب كان أوجي يستن تي وجود بيسي هاد إن شاء الله تعالى إلهينا هكذا يقول تي وجود بيسي ومتكلا إنا يسن معرفة أي نوجي سنين أيان إلهي كبرينا وأيجا أي دبر جوان وحن دب سجا ورايسن دانا oo kulamadeena ay joogto ay yihiin wayna si socon doonaan wixii kale ee dadka dhaawacan iyo ma aragtay agoonta wixii kale loo qaban kara oo taa kula ahna gudiga si joogta isaga wareysanayaan waana la idin ka warqabi doonaa haddu Ilaahay raado agoonta waxbarashadooda iyo daryeelkooda ayaan la si socon doonaa haddu Ilaahay raado dawladdiina idin dayacmayso tabarteeda way yar tahay لكن شعبك يدولدو اسكاشانايا وحي اوودان دات كودا ان اقرمدان واي اوودان دات كودا ان اي بوغر ديان واي اوودان مارك ان شاء الله تعالى ان سيداس معركتي شب لوغ ديمايو داتك اي خوارجت ديباتيان وانو قرب تاغن نهي قرب استاغن نوسيس عن دونا ان شاء الله تعالى شمتو فيسير تيفيق الشبال مقدشو انترنت بلاس واذيك اي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر و حواري سويه 20 ميجا بايت بير سكند اين لا سودان رسيفر اي كو جيران ان كبدن 4 كون او كانال 100 دقيقه او اه كو هذا البلاشه